wasiirka dowlista hawada ee dowladda soomaaliya mudane maxamed salaad oomar oo mar la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qabsomay muddada uu joogay wasaaradda sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in ay dardar geliyeen howlaha wasaaradda maxamed salaad oomar wasiirka dowlista hawada gaadiidka cirka ee badda ayaa soo hadal qaaday in tababaro ku filan ay siiyaan shaqaalaha wasaaradda maadaama ay tahay wasaaradaha ugu shaqada badan dowladda soomaaliya waa wasaarad runtii weyn door meelado muhiim ah oo kala duwan ka kooban waxay ka kooban tahay gaadiidka dhulka dowlista iyo saadaasha hawada iyo Somali Airlines ayay ka kooban tahay saddexdaas ayaa ugu waaweyn marka alxamdulillaah mid kasta oo ka mid ah saddexdaasi qaybood shaqo ayaa inooga socota dhinaca saadaasha hawada oo ah meesha shaqooyinka ugu badan ay ka socdaan waxaa inooga socota soo wareejintii hawada Soomaaliya oo markeedii hore laga maamulay waddanka dibaddiisa in hadda waddanka gudihiisa dib looga maamulo insha allah tacaala laba shir kadib oo aan ku tagnay Canada iyo labo kale oo aan ku tagnay waddanka Kenya waxaan runtii ku guuleysanay aniga iyo intii la shaqeysay maareeyaha saadaasha hawada Yuusuf Cabdi Cabdille aniga wasiir ku-xigeenka wasiir dowlaha wasaaradda iyo dad khubara ah oo arrimahan ku xeel dheer iyo dad Soomaaliyeed oo iskaashaday oo raba in hawada Soomaaliya dib loogu soo celiyo waddankama gudihiisa ayaa runtii arrintaasi xoog iska saarnay isku xilqaarnay alxamdulillaah laba shir kadib aan Montreal ku tagnay oo ku soo guuleysanay dhanka kale wasiirka ayaa carabaabay in dhawaan la soo celin doono diyaaradda ay lahayd Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Somali Airlines wuxuuna sheegay in dhawaan qorsheheeda la wado laguna sameyn doono dalka Turkiga diyaaradda Somali Airlines ee dowladda Turkiga Turkish Airlines dhowr jeer horena waan uga wada hadalnay haddana safar ayaan ugu tagnay oo uga faa'iideysanay bal inaan soo gabagabeyno waxyaabaha aan ku soo heshiinay waxaa ka mid ah in dhinaca farsamada iyo tababarada ee Turkish Airlines in naga caawiso haddii Ilaahay ka raali noqdo dhinaca inay partnerka noqdaan ama shirkadda Somali Airlines ay ka qayb galaan dhinacaasi wax heshiis ah kuma aanan soo gaarin waxaan doonaynaa inaan inaga isku tashanno Soomaali ahaan inaan isku tashanno oo Somali Airlines oo Soomaali leedahay shirkadda Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo haddii loo baahdo shirkad ajnabi ahay ku jirta laakiin Turkish Airlines inaynan ku jirin oo wixii farsamo ah iyo tababare inay naga caawiyaan ayaan ku soo heshiinay wasaaradda dowlista hawada ayaa waxa ay qayb ka tahay wasaaradaha biyihii dambe howlgalka howlqabadkeeda ay dadka Soomaaliyeed ay aad ula dhaceen Cabdirashiid Sanere telefishinka caalamiga Star TV magaalada Muqdisho